wafdi ballaaran oo ay hoggaaminayso wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jabada Hoose wafdigaasi dhawaan waxa ay tagen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay maantana Kismaayo waxa ku soo dhaweeyay masuuliyiin ka tirsan maamulka Jabalaan Saabir Cabdul Qadir Warsame Honestay ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo wafdigani ballaaran oo ay hoggaaminaysay wasiirada gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dawladda federaalka Soomaaliya isla markaasina ay ku weelinayeen xubno ka socday hay'adaha gargaarka ee UN-ka ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose waxaana gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhaweeyay qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee maamulka Jubaland salaan iyo soo dhaweyn kadib hoolka nasashada ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa waxa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubaland wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubaland iyo sidoo kale wasiirada gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeyn ayaa waxa goobta ka hadlay wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen waxaana uu warbixin guud ka siiyay wasiirada xaaladda guud ee abaaraha wasiir Jubaland waxay ka kooban tahay saddex gobol saddexda gobolba waxaa si isku mid ah oo la dhihi karo xaqiiqdii waa simada uu sheegay wasiirka abaarta way ugu jirtaa dadka qoraalkii ugu dambeeyay ee UN-ta ay soo saartay waxay sheegtay 2 milyan iyo 70 qof oo bishii lasoo dhaafay assessment-ka la sameeyay lagu sheegay inay ugu daran yihiin 6 milyan iyo 200 oo abaarta ay hayso 400 iyo wax dheer oo kun baan ku leenahay xaqiiqdii way haysaa gargaarka aan helnay ma aha mid ku filan baahida jirto guddiga gurmadka abaaraha qaranka waxaan ka helnay 320,000 lacag gaarayso oo 150,000 oo mar ah iyo 150,000 oo mar ah 15,000 oo mar ah iyo 5,000 oo mar ah ayaanu ka helnay haddii waad garan kartaa wasiir 450,000 oo qof oo la ildaran abaar oo nafaqo darro iyo shubanbiyood iyo problemki abaarta ay abuurto dhan ay hayso waxa ay ka tari kartaa waad garan kartaa dhanka kale waxaa hadal kooban qaatay wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubaland Cismaan Xaaji Fayruus sida aad ka warqabtid magaaladii amba waddanka waxaa ka jira abaar baxsan abaartaasoo loogu magac daray abaarta siman Kismaayo iyo deegaanada Jubaland oo dhan abaartu way wada saameysay anagoo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha Jubaland iyo federaalkaba aniga iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubaland waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaalada Kismaayo Kismaayo ku soo dhawow ugu dambeyn wasiirada gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya maama Maryam Qaasim ayaa dhankeeda warbaahinta la hadashay waxaana ay ka warbixisay ujeeddada safarkeeda iyadoona sidoo kale soo hadal qaatay in ay u kuurgeli doonto xaaladda barakacayaasha ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose sidoo kalena ay kala hadli doonto sidii wax loogu qaban lahaa maamulka Jubaland iyo hay'adaha ka howlgala deegaanada Jubaland waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan booqasho gaaban ku soo gaaray magaalada Kismaayo maamul goboleedka ee Jubaland booqashadan waxay qayb ka tahay booqasho aan ku kala bixinayo waddanka intiisa kale shalayto waxa aan jiray magaalada Baydhabo maantana waxa aan joogaa Kismaayo ujeeddada safarka waa in maadaama abaar baahsan sidii wasiirka hadda iga horreeyay uu noo sheegay waddankii ay saameysay inaan horta dadkii aan u tagno maamuladii aan u tagno aan wax la wadaagno dowlad goboleedyadii aan u tagno aan marka ugu horeysa dhibaatada inta ay la egtahay iyo baaxadeeda inaan aragno inaan la fariisano inaan sidan wax uga wada qaban lahayn ka wada tashano iyo sida gargaarka loo gaarsiin lahaa qof walba isagoo meeshiisa joogo intaasi kadib wafdiga ay hoggaaminaysay wasiirada gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loo soo gudbiyay gudaha magaalada Kismaayo gaar ahaana aqalka martida ee magaalada Kismaayo halkaas oo ay kulan albaabadu u xirnaayeen ay kula yeesheen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubaland mudane Maxamuud Sayid Aadan kulankaas oo ahaa mid looga hadlayay xaaladda barakacayaasha iyo sidoo kale dadka ay cudurradu ku saameeyeen abaaraha ka jira deegaanada Jubaland ayaa markii uu soo idlaaday kadib waxaa wasiiradu ay indhaindhayn ka bilowday xeryaha ay ku sugan yihiin barakacayaasha
ay abaaruhu saameeyeen iyo sidoo kale dadka dib uga soo laabtay xiriyaha qaxootiga ee dadab sabir abdul qadir rusmi sabir honesty telefishinka somali cable magaalada kismaayo